بشير عبدي حرير حوغيها إسكاشيغا إيا قرشين تي حزبيغا معارد كايا وطني ووفديين كولا هادلي مقالة هركيسي عاصمة دالك سوماري لان يا حكومة سوماري لان وقباقي إن أي كشاقيسو إسلامر كاسين قرشاعات كيالا تصيدي شعبك سوماري لان يوغوك وفتومي لهايين وحبرشادا يسودو كلا عافمات كاللوطون تدالك ديباديسا waxaan u sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay ilaaliso madaxbanaanida ganacsiga iyo sidoo kale xurriyadda saxaafadda maanta waxa warwar badan ayaa ku furan ganacsatada ku iskaarsiinta qoraalka ku soo baxay iyo go'aanka ka soo baxay wasaaradda boosta oo madaxweynuhu ogtahay oo lagu mamnuucay in la soo dadi karaan wax qalab ah oo cusub oo xataa maintenance-ki hay'adaha ay gacanta ku hayeen in ay ku dib ugu habeyn ku sameeyaan birta jabta tii lagu bedeli lahaa ama lagu ballaarin lahaa iskaarsiinta maanta way ka xadimantay way ka xiran tahay waa qaraar sharci darro ah oo khalad ah kuwii ganacsiga shidaalka keenay maanta waxay warwar ka qabaan shirkadaha waaweyn ee dowladda kaga yimaada way ku furan yihiin dalkeena inay shidaalka keenaan iyaga hore u keenayay iyaga iibinaya iyaga gaarsiinayay haddii dalalka jaarka doonayay in la gaarsiiyo xukuumadda xilka saaran waxa weeye laga doonayaa in ay heshiisyo la soo gasho dalalka jaarka oo ay horumariso shirkadaheeda iyadu ay leedahay ee wadaniga ah maanta waxay warar ka qabaan qaar dibadda ka yimid oo ka xoog rooni inay suuqa ka saaraan oo kala wareegaan haamiyada hore looga wareejiyey arrimahaas oo dhan baa jira waxa loo baahan yahay marka dowladdu inay ilaaliso madax banaanida ganacsiga kow waxa ka xukuumadda laga doonayaa haddii ganacsatada tallaabooyin ka qaadayso inay soo saarto oo hirgeliso xeerka kala xadinta ganacsiga oo iyaga iyo ganacsatada yar xeerkii u dhaxeeyay la sameeyo 10 qof ee maanta 20 qof ee maanta Hargeysa jooga ama Burca jooga ama Buurama jooga ama Lascaarood jooga dhaqtar dibadda u baahan ee aan dalka waxba laga qaban karin ma sameeyay systemki ay ugu sinaan lahaayeen habka dhaqtarka dibadda loogu dirayo goormaynu ka maarmaynaa caafimaad dibadda inuu baxno goormaynu ka maarmaynaa inuu xiswaydiino oo dalka qorshe u sameeyno goormaynu ka maarmaynaa boqolaal kuno caruurta inoo jaamacada dibadda u baxaan ee jaamacadaheenu ku filanayaan tacliinta dalkeena ku fid dibadda aynu kaga maarmaynaa inuu caafimaadka dibadda 2020 iyo 2050 2030 ummadan qorshe sameysan oo aan barnaamij sameysanin qaran ma noqoto adduunka daraasad baa la sameeyaa waxa la yiraahdaa waxaasi waa maxay dhibaatada jirta waa maxay dhibaatada keenaysa dhalinyarada inay maanta nabadgelyada khatar ku yihiin oo midi wada qaateen oo rushad sameynaya waa maxay mashaqalaanta qura madaqankii waa meesha ka baxay oo burburay diinta u baahan in lagu wacyigeliyo u baahan waa maxay wax aynu u baahanay marka waxaan leeyahay anigu oo xisbihaar aanu soo jeedinay inaanu qabnaa in la ilaaliyo dimuqraadiyadda la ilaaliyo madax banaanida la ilaaliyo dadka aan lagu tacadiin kamariyada aan lagu tacadiin saxaafadda aan lagu tacadiin in dadka loo garsooro waxaan soo jeedinayaa intaynaan marxaladan dib ugu marxalad cusub aynu maanta taaganahay maanta waxaynu taaganahay bishii September baynu joognaa waa xilliga miisaaniyadda la sameeyo 20-kii sano u dambeeyay miisaaniyaddeenu samaysnayd hirarka miisaaniyaddeenu wax la wax iska bedelay ma jiraan intii wax lagu qorqoro jirin ma wax lagu qorqoraa oo lagu buuxbuuxiyaa waa stationery iyo shidaal iyo spare part iyo wasaaradu wax yar soo cututay oo loogu daro iyo waxaasi taagan yihiin waxaanu markaa u baahanahay inaanu eegno habka aynu dadka ugu qaybinayno kheyraadka dalka ugu qaybinayno marka degmooyinka dakhli fara badan oo kabi soo galo qaarna waligood waxay gaarsiistaan aan ahayn iyo waxay ku shubtaan midna waxa weyn dadku kala tagayaan degmooyinku way kala tagayaan inay isu joojiyaan bay u baahan yihiin marka waxaan leeyahay waxaan u baahanahay maanta waxaynu galay xilligan xukuumaddan cusub ee xilka tibi ee madaxweyne Muuse Biixi uu joogo waxay maalintii xilka qabtay waxaanu ka hadlaynaa talaabooyinka inuu ku dhaqaaqo oo dalka la qiimeeyo boqolaalka ku raayiran iyo hablooda ka soo baxay dugsiyada sare ee jaamacadaha galaya ee tobanaanku jaamacadaha ka soo baxayaan iyo waan xirfad lahayn oo aan guri dhisi karin oo aan albuun iyo samayn karin oo aan gaari geelash ka samayn karin injineer ahayn farsamo yaqaan ahayn oo dhammaan ajnabi uu hawsha gacanta ku hayo suuqyada buuxinaya ee jaamacadaha ka wada baxaya teenu ka duwan oo jaamacado farsamo sameeyno iskuulo farsamo sameeyno aynu dalkeena ku filanaynaa inagu ugu dambeyntii Bashiir Cabdi Xariir xogayaha iskaashiga iyo qorsheynta ee xisbiga mucaaradka ay wadani ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay qorshaad ka yeelato ajaanibta ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliland dalkan inaga leh boqolaal kun oo dhalinyaro ah ku soo shubmaya oo dalalka jaarka ka imanaya boqolaal kun oo dumar ah oo isudhi sita ku soo shubmaya 20 sano joogay maanta war heer Soomaaliland bay ka mid yihiin Soomaaliga ay barteen dalku u dhaxal wareegaya
adduunyada dadka muwaadiniintii mashruuc sharci bay leeyihiin waraaqo haysitaan dadka dalka soo galayna ee soo galeetii in waraaqo lagu gartaa bay leeyihiin oo lagu kala sooco haddaynu wax kana garan weynay deyntaynu tirakubnaha waraaqo siino way shaqaysanayaan sanadkii aynu $1 kaliya ka qaadna ama $10 bishii $1 ka qaadna ka gaariga masaxaya xariirka saar telefishinka Star halgeysa.